lacagaha sida raqiiska oo sahlan lagu helo oo aan la shaqeysanin ama sida qaab darada ah lagu helo ama shabaab laga helo ama xatooyo xoolo dadweyn ah lagu helo waayo waxa la waayo inta dhimana waa la sii waayna kuwaasadii alla yiraah nin shabaab u shaqeeyana shabaab ku noolaa maayo wadkiisu cunuha ku noolaaduha mid tuug ana sidoo kale noolaa maayo waa daba soconaa waana ka celinaynaa in muxuu ahay hantida ummadda inuu dhaco uu cuno dayrada waa laga fiican yahay aan jirin alxamdu lilaah dalkeennu maanta meeshii aan rabnay ma joogo laakiin meeshii shalay meel ka fiican u jooga sannadihii hore ee lasoo dhaafay laba kun iyo tobankii iyo wixii kasii dambeeyey mar walba marka ka dambaysaahe waa sii kacayay dalkeennu waa sii soconayay waana dhaqaaluhun waa sii horumaray soomaaliya maanta waxay joogtaa meel lasoo aamino oo dad badani ay keensadaan maalgashi ay ugu yimaadaan dadka soomaaliyeed waxaan u raa dhowaan dowladdu waxay soo iclaami doontaa mashaariic waaweyn oo maalgashi ah oo waaweyn oo aan ahayn daar yaroo la dhisay iyo muxuu wada yaroo la sameeyay aanayno ka waaweyn waxaas waxay tilmaam u yihiin kalsooni caalamka uu kusoo kalsoonaanayo soomaaliya horay ayaan u sheegay caalamka wixii aan ku lahayn ama aan ka rabnay ama aan xuquuq ahaan ugu lahayn waa ka helwayna dadka soomaaliyeedow waxa annaga aan isku leenahay aan iska helno oo annagu aan is-aaminno oo annagu aan isku kalsoonaanno oo annagu aan dowladnimada ku kalsoonaanno yaana dowladnimada ka baqin ninkii colaadda shalay ku dhiiranahay maanta wuxuu ka baqaa nabaddii warkii shalay colaadda ka baqayo oo dhibka ku haysayow maanta nabadda ku dhiiro bannaanku soo istaag waana loo soo istaagay dhallinyarada soomaaliyeed khaasatan aad iyo aad ayaan u ammaanayaa oo aan u bogaadinayaa dhiiranaanta ay muujiyeen ma aha kuwa frontiga jooga oo dhiiggoodii iyo naftoodii hore keliya laakiin kuwa magaalooyinka jooga xataa inay dhiiradaan oo codkooda ay kor u qaadaan waa horumar gabdhaha soomaaliyeed si khaasa weliba sharafay leeyihiin hooyooyin dhan ayaa meel u fadhiya maalin iyo cawo iyo maalin in sidii ay u taageeri lahaayeen u kaalmayn lahaayeen ciidanka qalabka sida oo lacag aan bajet dowlad laga bixin oo ay u tageen webelow adiga intaan keen shirkad hebeley intaan keen adigu intaan keen ay yireen inta isku dara deeq la siiyo ciidamada muxuu ahay dagaalka ku jira frontiga jira ku sameeya raashin qallalan hu dhar wax walba ugu bada waa gabdho taariikhdeenni horena waa ognaa xorriyadda magan qaadanaynana gabdhuhu meesha ay ka soo mareen war gabdhuhu maanta ku daysi ay mudan yihiine ragga wax haystana gabdhaha ha kaalmeeyo dhallinyaraduna waddadaas ha marto aan muxuu ahay dalka u wada istaagno aan ka shaqayno mas-uuliyiinta iyo inta mas-uuliyadda ay saaran tahay oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo maxaan ku leeday madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo xukuumada dhammaan ay ka mid yihiinna waxaan leenahay war maanta dalka meel fiican u maraa aan u istaagno waqti badan ma haysano waqti yaran haysanaa waqti aan iska daansha daanshoonno ma qabno soddon iyo afar sanaan maraynaa aan gaarno meel fiican waa gaari karnaa aqoontii waa haynaa dhaqaalihii waa haynaa dadnimadii iyo fahamkii waa haynaa bas shakiga iyo cabsida aan yarayna leh isbitaalka alcaasima ayaa u soo kordhiyey bajaajleyda gobolka banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimadhimis 150 dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursaddan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka alcaasima